Allah u naxariistay waxa haatan halkan aas qaran lagu sameeyay ugaas Axmed Barre Cali Xabuun oo ku magac dheera ugaas Takoy oo kamid ahaa ugaasiinta iyo salaadinta deegaanada Galmudug. Ugaaska oo habeenimadii xalay ahayd ku geeriyooday degmada Cabud Waaq ayaa aaskiisa waxa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ay kamid yihiin madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, gudoomiyaha baarlamaanka xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo waliba golaha wasiirada iyo waliba ugaaska beelaha sida ugaas Maxamed Keyse. Sida salaada janaasada waxa lagula tukaday barxadda weyn ee Roobda, iyadoona salaada janaasada ay ka soo qayb galeen boqolaal ka mid ah bulshada degmada iyo waliba madaxdaasi kala duwan. Haddaba markii godkiisii ama hoygiisii rasmiga ahaa lagu aasay, ugaaska ayaa waxa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Gacal. Inuu ahlu cibaado ahay, inuu ahlu khayr ahay, ilaahu jannadaadi ka waraabi, ilaahu dembigiisa dhaaf, ilaahu gurigiisa ka dhig guri naxariis iyo janno, ilaahu ku abaal ugu abaalgud, ilaahu waxaan u nimiday annagoo kaaga shafeeca dalbayne, ilaahu u shafeec, ilaahu dembigiisa dhaaf, ilaahu hadduu ahay kii xasanaad iyo khayraad sameeyana, ilaahu u ziyaar wajhahu laa lxukmu ilay turjacuun kelimad kullu yaa la raaciyey. Marka waxaa noogu filan waano iyo wacdi in qof walba halkaas ay u dambayso inay tahay gurigiisii daa'imka ahay, muddada aan joogayno inay tahay muddo kooban, say u kala yartahay iyo say u kala badan tahayba, in aan ku cibro qaadano, in aan u shaqayno sidii uu u shaqayn jiray, ummadda ugu khidmay jiray, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayra ka shaqayno. Waxaan uga markhaati kacaynaa inuu nabadda ka shaqayn jiray, inuu ummadda isdhexgalkooda iyo walaaltinimadooda uu bogaadin jiray oo ka shaqayn jiray. Waxaan Alla uga markhaati kacaynaa inuu wax badan u soo qabtay ummaddan, inuu cibaado iyo khayr ka shaqayn jiray. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan cibaadadaas iyo khayrkaas badinno inta ka hartay iyo inta uu nooga tagana, inuu Ilaahay barakeeyo kuwii ku daysada raadkiisana Ilaahay naga dhigo, Ilaahayna gadaashiinama fidnaayo. Sidoo kale waxaa qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaguna dhankooda diray fariinta casiyaha iyo weliba bulshadii ka soo qayb gashay. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Maanta waxaan joognaa aaskii Allah u naxariistay ugaaskeenna ugaas Axmed Barre Takoy. Naf walba maalin bay go'aysa. Inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan reer Galmudug, reer Cabud Waaq, reer Waqooyi Galgaduud, tacsiibaan u dareenaa meel kasta ay joogaan. Aaska baynu ka soo qayb galnay, quusamare baanu ka nimaanay annagoo wafdi badana madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka hogaaminayeen. Haddana waa soo aasnay, aaska si fiican buu dhacay. Insha allahu tacala waxaan rajeynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inay Ilaahay u naxariisto. Nin taariikh weyn ku leh deegaanka, xilal badanna soo hayay intii ugaasnimada muddo dheer. Shacabka marka anoo ku hadlayaa magaca maamulka iyo xafiiska mataqaana arrimaha bulshadaba, waxaan tacsi guud uga dirayaa dhammaan eheladiisii, shacabka iyo dhammaan bulsho. Ugaaska ayaa ku dhintay da'da 86 sano, iyadoona uu muddo ka badan 42 sano uu saldanadaani soo hayay, inkasta oo muddo hadda sanad iyo xogaa laga joogo uu ku wareejiyey ugaas Maxamed Ugaas Keyse. Lamaad Bashiir Salmaan Xilif, Radio TV ga Sooyaal, Cabud Waaq.